kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer media. Waa galabnimo arbaca, taariikhdu waa 12/8/2020. qodobadaad wararkeenna galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a: kuma ayuu ahaa cabdisalaam maxamed sargaalkiinnise ee shabaab ay ku iibsadeen $30,000 ee lagu dilay xabsiga dhexe; cabdulaahi axmed cadow oo madaxweyne farmaajo u diray fariin adag oo la xidhiidha ra-iisul wasaaraha cusub ee uu ku dhawaaqayo; wararkii ugu dambeeyey qarax xooggan oo maanta ka dhacay gobolka Gedo; iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan Somaliland oo gacanta ku dhigtay hub tiro badan oo si sharci darro ah lagu soo gelinayay deegaanadeeda; tirakoob lagu bilaabay ciidamada ka howlgala magaalada Dhuusamo reeb ka hor inta uusan qabsoomin shirka loo ballansan yahay 15 August. qodobadaasi waa faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka galabnimo ee jarnaalka dooya dheer media. daawasho wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. aan ku bilownay waxaa weli soo baxaya faahfaahin qaar ka mid a maxaabiista lagu dilay weerarkii isniintii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kadib markii maxaabiista Al-Shabaab ay qoryo yeeleen kadibna ay weerareen ciidamada ilaalada ka hayay halkaasi. waxaa shalay la ogaaday in maxaabiista la dilay ay ku jiraan Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ku xukunaa 15 sano iyo Maxamed Udirir oo isaguna ku magac dheeraa Dr. Raga kuna xukunaa 15 sano. waxaa sidoo kale maanta la ogaaday in maxaabiista geeriyooday uu ka mid ahaa Cabdisalaam Maxamed Xasan oo ahaa sargaal horay uga tirsanaa Nise balse xabsi daa'in lagu xukumay kadib markii la ogaaday inuu la shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab. Cabdisalaam ayaa waxaa lagu helay sanad 2014 dembi ah inuu sawiro iyo xog aqoonsi ah oo la xidhiidha wakiilada hay-adda sirdoonka qaranka ee Nisa inuu siiyey kooxda Al-Shabaab. cabdisalaam oo xil sare ka hayay Nisa ka hor inta aan la ogaanin sirtiisa ah inuu ahaa laba wajiila sidoo kale la shaqeeya Al-Shabaab ayaa halis geliyay nolosha wakiilo badan oo saaxiibadiis ahaa oo uu sirtooda siiyey Al-Shabaab. isaga oo markii u horreysay Al-Shabaab ka soo xarooday ayaa waxa ay dowladdu ku dartay Nisa waxa uuna noqday sargaal sare, waxa uuna hoosta kala shaqaynayay ururka Al-Shabaab, waxa uuna naftooda galaaftay xubno badan oo ay wada shaqayn jireen oo ka tirsanaa Nisa, kuwaasi oo iyaguna sidoo kale sirdoon ahaan ula joogay ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa uu u sheegay dadka u shaqeeya dowladda ee iyada ku dhex jira waxaana laga guray kurka. saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ogaadeen in cabdisalaam uu Al-Shabaab ula shaqeeyey sababa la xidhiidha dhaqaalo loo ballanqaaday. dhaqaalahaasi waxa uu gaadhayay sida ay sheegeen $30,000. waxa uu doonayay in uu guursado lacag badanna wuu u baahnaa, laakiin Al-Shabaab waxa ay siiyeen oo keliya in ka yara $30,000 ee la ballanqaaday. waxaa sidaasi yidhi sargaal hadda ka hor la hadlay VOA-da oo ka xog warramayay xaaladda cabdisalaam. cabdisalaam oo ku xukunaa xabsi daa'in ayaa isniintii ka mid noqday maxaabiista lagu dilay xabsiga dhexe. mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaan 15 maxaabiis ay ku dhinteen, halkaas 17 kalena ay dhaawacayeen. cabdisalaam ayaa maanta aad loo hadalhayaa iyada oo cabdisalaam uu la shaqaynayay ururka Al-Shabaab, dowladdana uu xil sare ka hayay arrintaasina ay ku fashilantay, haddana uu ku dhintay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. dhanka kale, cabdulaahi axmed cadow ayaa waxa uu diray madaxweyne farmaajo fariin la xidhiidha ra-iisul wasaaraha cusub ee la sugayo inuu madaxweyne farmaajo ku dhawaaqo. cabdulaahi axmed cadow oo ah diblomaasi iyo siyaasi hore oo ruug caddaa ah ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaanna marxaladda kala guurka ee xilligani adag lagu jiro kadib waraysi uu siiyey TV-ga Shabeelle. cadow ayaa marka hore waxa uu xoojiyey in la adkeeyo nabadda iyo deganaanshaha dalka si looga wada baaqsado inuu mar kale dalku kala fogaado iyo dagaal la sokeeyo ay qarxaan. sidoo kale waxa uu waraysigani kusoo hadal qaaday xaaladda uu haatani ku jiro waddanka, sidaa doorashada la filayo inay qabsoonto inta uusa sannadka dhammaana magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo arrimo kale. cabdulaahi axmed cadow ayaa waxa uu shaaciyey in ay muhiim tahay in heshiis rasmiya ay gaaraan dowladda iyo mucaaradka iyada oo la eegayo danaha guud ee qaranka. waxaa kale oo uu carabka ku goday in xilligani laga haboon yahay magacaabista ra-iisul wasaare isaga oo ku taliyay in mahdi guuleed oo ah kusibe iyo golaha wasiirada loo daayo maamulka inta laga gaadhayo doorasho heshiis lagu yahay.
baray minister wuu joogaa oo waa kan haddaba shaqaynaya, kana loo daayo oo mid cusub yaa lasoo magacaabina, waayo doorashadii waqtigeedii ayaa joogta. Marka hadda dowlad cusub lasoo dhiso, ma dowladda xilligani lasoo dhisay ayaa shaqaynaysaa? Waqtigii uu ka dhammaaday dowladda waxaa u hadhay dhowr bilood, ma dhowr bilood ayaa xukuumad iyo ra-iisul wasaare loo dhisay? Maya, ha inoo shaqeeya midka hadda jooga, ayuu sheegay. Dhanka kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxani oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay gaari laga soo buuxiya walxaha qarxa, kaasi oo ka dhacay deegaanka Makabarey oo hoostaga degmada Garbahare ee gobolka Gedo. Ku dhawaad 5 qof ayaa ku geeriyootay qaraxaas, halka ay ku dhaawacmeen 2 kale, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka. Sidoo kale, dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa joogtiisa laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, balse lama oga halka uu ahaa bartilmaameedka, iyadoona gaariga uu qarxay xilli uu taagnaa deegaanka Markabey oo ku yaalla duleedka magaalada Garbahare. Weli ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo maamulka gobolka Gedo oo ku aadan qaraxa si khasaaraha badan geystay. Gedo ayaa waxaa si wada jira uga howlgala ciidamada dowladda, kuwa Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada midowga Afrika ee AMISOM. Soomaaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay hub sharci darro ah oo deegaanadeeda lasoo gelinayay. Wararka ka imanaya gobolka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Soomaaliland ay howlgallo ballaaran ka sameynayaan deegaanada ka tirsan gobolkaasi oo dhaca waqooyiga Soomaaliya. Howlgallada ayaa lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha ammaanka dooriya, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha booliska gobolka Soomaaliya gaashaalla dhexe Maxamed Saleeban Gooniye. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in howlgallada ay ka dambeeyeen kadib markii cabasho ka timid shacabka deegaanadaasi. Hubka lagu soo qabtay howlgalladani ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo sharci darro ah oo dadka lagu dhibaateyn jiray. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dadka shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago falalka liddiga ku ah ammaanka ee mararka qaar ka dhaca gobollada Sool iyo Sanaaga. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Soomaaliland ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobollada Sool iyo Sanaaga waqooyiga dalka. Dhanka kale, ciidamada ku sugan magaalada Dhuusamo Reebiyo guud ahaanba Galmudug ayaa waxaa lagu bilaabay tirekoob iyada oo uu soo dhaweeyay xilligii la isugu iman lahaa shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka. Wararka ka imanaya degmada Dhuusamo Reebiyo waxa ay sheegayaan in diyaar garowgii ugu dambeeyay wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada laga dareemayo guud ahaan magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira magaalada, waxaana sidoo kale jira tirakoob lagu bilaabay ciidamada jooga qaybaha kala duwan ee magaalada Dhuusamo Reeb si loola socdo xogtooda iyo tiradooda oo dhammaystiran. Ujeedka ayaa sidii looga hortegi lahaa isku dhacyo ama kala shakis oo kala dhexgala ciidamada tirada badan ee meesha ku sugan inta uu socdo shirka Dhuusamo Reeb, oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan saamilayda siyaasadeed ee dalka oo ay ugu horreeyaan xisbiyada mucaaradka. Sidoo kale, ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in ay howlgallo ka bilaabeen gudaha magaaladaasi, iyaga oo guri ka guri u baaraya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Dhuusamo Reeb. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay baarayaan gaadiidka kala duwan ee iskaga kala goosha wadooyinka kala duwan ee caasimada Galmudug. Dhuusamo Reeb saddex ayaa maalin kadib marti gelinaysa shir ballaaran oo looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay. aan ku bilownay xoga dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerarkii xoogganaa ee shalayto ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ee ay ku xidhnaayeen maxaabiista. Xoga dheeraada oo hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan qaar ka mid ah maxaabiista la laayay magacyadooda iyo sidoo kale maxbuus ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo baxsaday xilliga lasoo qabtay iyo waqtiga uu ku xukunaa. Wararkaasi oo dheeraada ayaa waxaa laga helayaa hadda magaalada Muqdisho. Xoga dheeriya oo kasoo baxaya weerarkii shalay
dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo la sheegay in uu ku baxsaday maxbuus Shabaab ah oo xukun ugu xidhnaa xabsigaasi. Weerarkaasi ayaa waxaa fududeeyay baxsadka maxbuuska ku xidhnaa xabsigaasi oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaabkaasi oo magiciisa ay shaacisay idaacadda V O A da laanteeda afka Soomaaliga. Ilaa dhinaca amniga ah ayaa waxa ay V O A da u xaqiijiyeen in Mubaarak Ibraahim Iidle oo ka mid ahaa maxaabiista xabsiga lana xukumay sannadkii 2014 isaga oo lagu xukumay 10 sano oo xariga uu ahaa maxbuuska ka baxsaday xabsiga, sidoo kalena qofka ku dilay meel aan sidaasi uga fogeyn dekedda magaalada Muqdisho. Mubaarak ayaa waxaa la sheegay xilliga uu ku mashquulsanaa qorshihiisa baxsadka in uu 2 qof ku dilay bannaanka xabsiga, sida ay xaqiijiyeen ciidamada amniga. Baxsadka maxbuuskani ayaa waxaa loo aanaynayaa habacsanaan amni oo ka jirta xabsiga dhexe, iyada oo shalay weerar culus uu ka dhacay gudaha xabsigaasi, kaasi oo ay fuliyeen maxabiis Shabaab oo hub uu gacanta u galay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna guddi 6 xubnood ka kooban u saartay sidii ay u soo ogaan lahaayeen qaabka hubka lagu geliyay gudaha xabsiga, iyo sidoo kale meesha uu ka imaaday iyo wax kasta oo la xidhiidha wixii halkaasi ka dhacay. Waxaana la sheegay in ay ku dhinteen xabsiga 15 dad gaadhaya 19 qof, iyada oo dhaawacuna lagu sheegay ilaa iyo 8 qof. Waxaana weerarkaasi loo adeegsaday bambooyin iyo bastoolado, taasi oo sababtay inuu dheeraado. Soo afjaridda weerarkaasi oo qaatay muddo saacado ah, iyada oo ugu dambeyntiina ay soo afjareen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haram Cadde. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay shaacisay khasaaraha halkaasi ka dhashay dadka ku dhintay, tirada maxabiista halkaasi ku dhimatay, iyo sidoo kale tirada ka dhimatay ciidamada booliska ee dagaalka ku jiray. Khasaaraha ka dhashay weerarkii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa korortay, sida ay shaaciyeen taliska booliska Asluubta, afhayeenka ciidanka Asluubta Cabdiqani Maxamed Qalafa ayaa waxa uu sheegay in 19 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, oo 15 kamid a ay ahaayeen maxabiista, halka 4 kalena ay ahaayeen kuwa ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in maxabiista laga dhaawacay 7 qof. Cabdiqani Qalaf ayaa waxa uu sheegay in tirada dhaawaca ay badankooda ay ka mid yihiin maxabiista xabsiga marka laga reebo hal askari oo xaaladiisa lagu dabiibayo isbitaalka. Xaaladda waxaa lagu soo celinayaa sideedii caadiga ahayd, xabsiguna wuu shaqaynayaa, halka dadkii dhintayna la aasay. Kuwa dhaawaca ahna xaaladooda lala tacaalayo, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Asluubta oo warbaahinta la hadlay. Weerarkaasi ayaa shalay waxa uu ka dhacay xabsiga dhexe, iyada oo ay soo baleegeen maxaabiistii xabsiga lagu hayay oo qaarkood ay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab oo xukunna kala duwana ku xukunaa. Waxaana weerarkaasi loo adeegsaday bambaanooyin iyo bastoolado, taasi oo sababtay inay waqti dheer qaadato soo afjaridda weerarkaasi. Waxa uuna qaatay ugu yaraan muddo 2 saac ilaa 3 saac inta u dhaxaysa inta weerarka laga soo afjarayay. Sida aanu xogta ku helay, weerarkaasi ayaa waxa uu ku bilowday bastoolada iyo bambaanooyin dhowra oo lagu dhex qariyay raashin loo gudbiyey maxabiista, waxa ayna taasi fududaysay in maxabiistu ay 2 kamida askartii ilaalada ahay toogtaan, kadibna qoryihii ay haysteen ay ka qaataan, kadibna weerarku uu noqdo mid toosa oo bambaanooyin laysu adeegsaday. Weerarkaasi ayaa imanaya xilli laga dayrinayay in uu sare u kacay isku milanka dowladda iyo kooxaha argagixisada, taasi oo maalmihii dambe bannaanka keenaysay habacsanaanta amni ee xabsiga ka jirta iyo guud ahaanba caasimada dalka. Xabsiga waxaa ku jira xubno ka tirsana ururka Al-Shabaab oo la sheegay in ay khatar yihiin, sidaani lagu sheegay macallinkii dilaaga ahaa, kaasi oo la sheegay inuu dilay dad gaadhaya 194 qof, lamana xaqiijin karo inuu dadka baxsaday ama dadka dhintay iyo kuwa nool midka uu ku jiro. Sidoo kale waxaa la helayaa magacyada qaar ka mid a maxabiista halkaasi ku dhimatay. Waxaa kale oo faahfaahinay kasoo baxaysa maxabiista ka midka ahaa kuwa lagu dilay weerarkii shalay, waxaana ku jira Ibraahim Maxamuud Maxamed oo ku xukunaa 15 sano, iyo Maxamed Daa'uud Dirir oo isaguna ku magac dheeraa Dr. Raage kuna xukunaa 15 sano, kaasi oo horay uga tirsanaa ururka Al-Shabaab balse markii dambe ku biiray Daacish.